dowladda federaalka hal iyo jeer si furan uga wada hadlay. Waxaad moodaa in ay ku dhaqmayaan ama wax ku maamulayaan rabitaankooda iyo sida iyaga marka ay rabaan iyo sida u muuqata ee ayna saarayn cadilka iyo aragtida waddanku waa waddan noocee waddanka la maamulayahay, dhaqankiisu muxuu yahay, xageebuu soo maray. Hadda soomaaliya qofkii qof dilo la jiro oo kasaas ay dhacday waa shay diina. Saaxiibada beesha caalamka marka mayaimi waxayna waxaan doonaynaa falalka dilka ay la joojiyo. Waxaan ku ilaahnada ilaahay wuxuu leh walaa kufirka saas xayaati iyo ayuun albaab. Magaalada Kismaayo saanka joogno markay sideed nin oo isku jufe ah ay laba nin intay soo qaaday si kibira fagaaro ugu dishay ee intay maxkamadda ciidanka loo saaray la toogtay. Maanta wuxuu gaarayaa qofku inuu qofka kale waxa uu ka qirsanaya qoriga tuuli waa la feertamo. Sababtoo ah ilaahay markuu leeyahay kisaasta nolol baa idinku jirta. waxaa qofnaa kama tallaabsaya madabkiisa qofku uu ka istaayaya. Laakiin markaan anigu idhaahdo sharciyan dilka ama fulin karayo saaxiibada beesha caalamka warka ii keenaya aan idhaahdo ama baasaboor dowladullaah haysataayo meesha aad baasaboorkeeda haysata falka dilka lagama ogola oo waalawaayad waxba tooganayo maxaa diidaya markaa kii shaabka ah ee naasaha madax ku qarxiyay iyo kii wax gareeyo kii wax sameeyay inay ku jiraan idanka shabaabkii maanta in jibalaan lagu qabto kisaas dil lagu xukumo mana rabo laakiin xamar in lagu hayo uu rabo sababtoo uu meelaanaya berina si kale kusoo bixi karay.